l dowlada turkiga ayaa la sheegay haatan inay go-aan ku gaartay in baarlamaankeeedu cod u qaado dowladda finland oo keliya inay ka mid noqoto gaanshaanbuurta nato madaxweynaha dalka finland ayaa maalinimada jimcadaha soo socota gaaraya magaalada ankara halkaas uu kula kulmaya madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan hore dowladda finland waxay u sheegtay inay mar qura ku wada biirayaan gaashaambuurta nato iyada iyo swiden xili dambese dowladda finland waxay garowsatay inaanay marnabo dowladda turkiga u ogolaanayn swiden inay ku biirto gaashaanbuurta nato waxayna go-aansatay inay si iskooda turkiga u weydiistaan inuu cod u qaado dowlada turkiga ayaa u ballanqaaday dowladda finland inay cod u qaadayso baarlamaankeeduna ay ka fariisanayaan arintaa ka hor intaa la gaarin bisha afraad oay baarlamaanka dalka turkigu gelayaan fasax muddo dheer lagu jirayo maadaama ay bisha shanaad dalka ka qabsoomayso doorashada guud ee dalka lana hubo inay xildhibaano badan oo haatan baarlamaanka ku jira waayi doonaan kuraastooda dowladda finlandna haatan waxay istustay inay arrintaa ka faa'iidaysato ko hor bisha afraadna baarlamaanka dalka turkigu cod u qaado si dowladdooda oo keliya uga mid noqoto gaashaan buurta naato arrintan ayaa u muuqata mid ay diblomaasiyad ahaan ku guuleysatay dowladda turkigu oo iyadoo haatan kala reebtay labadii dowladoodee swiden iyo finland maantana dowladda turkigu waxay ku khasabtay inay keligeed wax doonato daawada haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay haddiise aada tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadlan kanaalka sabskribe muuqaaladana inoo lay gareeya inoona sheergareeya mahadsanidin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu